أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك tirsan golaha deegaanka iyo siyaasiyiin masuuliyiin kale kormeerkani oo ahaa mid masuuliyiintani ay ku indheendheenayaan sida ay diwaan gelinta qaadashada kaarka codbixinta uga socoto degmooyinka ay kormeerka ku soo mareen ayaa waxa markii kormeerkaasi soo ilaaday warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada bada saabka gobolka Gabeel Cabdiqani Maxamuud Jiire maayirka magaalada Gabeel Maxamed Amiin Umar Cabdi masuuliyiin kale iyo xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka kuwaas oo dhamaan bulshada gobolka Gabeel ku wacyigeliyay inay qaataan kaarka codbixinta isla markaana ay ka faa'iideystaan waqtiga oo aad u yar sida ay hadalka u dhigeen inkastoo si guudba maalmiga horeysay jireen cilada hadana imi wixii waa la xaliyay dhamaan si fiican buu socotay lixdi goobadan soo marnay maanta waa maalintii kobilaatanaad waxa haray muddo kooban oo 9 maalmood ah ayaa haray marka halka waxaan baaq uga dareynaa dadka reer Gabeel aan wali istiwaan gelin ina goobaha tagaan istiwaan geliyaan kaarka doorashada ama kaarka codbixinta ay soo qaataan waa xaq dastuuri ah leeyihiin inkastoo goob ay ku yaryihiin marka adeegti deegaanka oo dadku aad u badan yihiin haddana wixii kaga soo hagaagay gobolku in la gaaray noqonaysa kulay san xogta ku haynana abaabulku wax socdaa wali seen waqti baan haysanay inuu aad iyo aad ugu gaarno fursadani marka waqtiga soo noqon doonta ilaahay baa og maanta inuu gacanta ku haynaa in maanta si ay idinku dhabowdo fariintii aad hore ugu dirteen ay ahayd inaad cududiina iyo codkiina iyo maskaxdiina aad la garab taagantiin xisbiga kulmiye umada allay baday waa ka bilaabmayay kormeerkan aanu halkan ku soo afmeerano oo looga kuur gelayay siday u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Gabeel oo hadda ka socota lix goobood runtii shaqadii aad u wanaagsan ba ahayd ka mas'uuliyiin ahaan waa nagu waajib inaanu shacabka shaqada loo hayo hadba sida u socotana soo kormeerno oo la socono sidoo kale shacabka ku baraarujino hadba halkay maraso iyo wixii warbixina safarka ujeedkiisuna wuxuu daaranaa sidii dadka loo dadargelin lahaa hawsha wacyigelinta isdiiwaangelinta dadka waxaan leenahay muddo kooban ba harsan 9 casho kaliya harsan fadhiga laga kaco hal isdiiwaan geliyo sida ay gobolka Gabeel u qaadan lahaayeen kaar qaadashada maadaama ay tahay face-ki labaad waxaan ugu baaqanaa dhammaan dadweynaha reer Gabeel ilaa gobol Tuulo dhammaantood is abaabulaan oo chance-ka harsan ka faa'iideystaan casho ay noo harsan 9 casho waxaan doonayaa inaan ka faa'iideysano oo dadka la baraarujiyo gobolba loogu tago fiican u dhammaystaan maxay ahaydeen diiwaangelintaasi taasi aynu maxay ahayd tiradeenna gobol ahaan aynu kor ugu qaadno waa in yar iyo weyn laga waxaan maanta halkan u nimidnay inaanu diiwaangelintan socota inaanu wax sameyno waxaanu leenahay bulshada maalmo go'an baa inoo haray maalmo yar baa haray nin walba sidii aad isku diiwaangelin lahayd ee dad kale u soo diiwaangelin lahayd falogeed waa in la galaa runtii waxa ay indhahooda ku arkeen si hawshu u socoto wasiir waxa weeyaan hawshu si fiican u socotaa runtii waxaanu sameynay wacyigeli badan iyo dadaal badan dadka loo dadargelin lahaa hawsha wacyigelinta isdiiwaangelinta dadka waxaan leenahay muddo kooban ba harsan 9 casho kaliya harsan fadhiga laga kaco hal isdiiwaangeliyo muhiimad weyn baa ku leeyahay isdiiwaangelisa si aad ula xisaabtanto cid aad doorato muddo 4 casho way taalaa meeshu si fiican bay socotaa muftiga ballaaran uu wasiir hoggaaminayo oo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa isku duwayaasha aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa سكرية نوح إبراهيم تلفزيون CBA قبل كجبلي. واو أسبوع كيسو في عين صاحبي. ما تكيش سما. ما شاء الله. صاحب معك كوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها.